Raysal Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa kulan la qaatay Amiirka dowladda waddanka Qatar. Warbixinta warka waxay noo faahfaahinaysaa Sucaad Cabdulcasiis Daahir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa magaalada Dooxa kulan kula qaatay Amiirka dalka Qatar Tamim bin Hamad Althan. Kulanka dhex maray Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo Amiirka iyo Amiir Tamim bin Hamad Althan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga laba geesoodka ah ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Ra'iisul wasaaraha iyo Amiirka ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyo sida guulaha laga gaaray isbeddeladii la sameeyey ay dalka ugu soo jeedin lahaayeen indhaha maalgashadayaasha caalamka Soomaaliya u arka dal ay ka jirto fursad wanaagsan oo ka dhalatay isbeddelka guud. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir soo jireen ah oo qoto dheer iyo iskaashi ganacsi, amni, dhaqaale, waxaana dowladda Qatar ay Soomaaliya ka fulisaa mashaariic horumarineed oo looga qayb qaadanayo dib u kabashada dalka Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.